بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيمة صلاة خيرتا قيمين تقدر انت يقايها بضان اي هودا نقدا ونساي كسو دوادا برامج كارا او آن دكا دياريني مناسبة دي ايدو أضحى او مان دا سوي لوغو اوغي قران كحواد لأي مغالي دي حرقيسا عدو داو ديال برامج كسي او دمسترن ايا اتكب قدون تان هبكي ايا حنانكي اي تدويني كالدوانا اي كسو قيب غالي مناسبة دي ايدو الأضحى اي او اوغين تكشف أسراد إيد الأضحى. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. intaasi kadib waxa ay shacab kala duwanaa ay hanbaliyo iyo bogaadin ay hawada isu mariyeen munaasabada Eid al-Adha awgeed waxa ayna hanbaliyo kala duwan u dirayeen asxaabtooda eheladooda iyo qaraabadooda meel kasto ay dunida kala joogan. Hadaba daawadayaal, waa kan barnaamijkaasi gaarka ah ee ku soo dhawaada boqolaal iyo kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliland gaar ahaan garoonka xawaadla ayaa ku soo salaadii Eid al-Adha. بعد سادة كدي بدأت بحاجة تهريدة سمر كان أسوي همبلينيين مناسبة عيدة يجوا مركزتي همبلية يسران سكون مرني هودا عد فتح أو كم إذا سراكيش وترد ورفافين تا بقى نكمل وعيقين تا تمرد سمالان أيام كسر دوين دونا أو أنا دونا عد فتح يا بركة سلام. بسم الله الرحمن الرحيم. مركو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان دوك مسلمين تمي كسر جوجان وعلى عيد وناكسن عيد مبارك دمان تود ونو همبلين أيام كسر جوجان waxa kale oo aan amlaygo dadka iyo family-ga dhamaan meel kasta joogaan baa xalay ciidii wanaagsan dhamaantiin khayrno rajayna insha Allah dhamaantiin waxaan rajaynaa khayr badan ilaahay waxa ka rajaynaa ilaahay ciida ciideed inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo dhamaantiin dadka muslimiinta aad iyo aad baan u salaamayaa ciid wanaagsan marag dhamaan mid kamida dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka salaamaha iyo ciida ee television qarqa jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka diyaarinayo garoonka xawaadle ee magaalada Hargeysa. ugu horeyn walaal magacaaga iyo salaamisa. magacaygu waxa la yiraahdaa Maxamed Yasiin Yuusuf, waxaan salaamayaa cadaaladay Naash Macalin Maxamed Yuusuf iyo salaamayaa Yuusuf Macalin Yuusuf. waxaan kaloo salaamayaa saaxiibaday Cabdi Maxamed Asama iyo Khalid Cabdi Daawud iyo Maxamed Muhammad Gurmad. waxaan leeyahay dhamaantiin ciid iyo saaxiibka Ismaaciil. waxaan leeyahay dhamaantiin ciid mubaarak sanad walba Ilaahay abaartana naga jabiyo. mid sanad walba barwaaqaan ku gaalno. waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid caafiya, ciid aanta kullu aanta ma bakhara ciidada khadra iyo waxaan salaamayaa kale Cabdicashiis iyo kullu caam aanta bakhara ku salaamayaa ciid mubaarak. ciid mubaarak baan leeyahay. waxaan walaal Cabdikhadir Xasan Cali Maxamuud. waxaan Cabdikhadir iyo salaam. waxaan salaamayaa walaal ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo garaan magaalada Jigjiga wadiraan Maxan Cali Maxamuud iyo sagal asxaabta inta magacayga muuqaya garanaysa iyo hooyooyinka oo Hargeysa ku nool. waxaan leeyahay kullu aantu bikhayr. ciid mubaarak. ku soo dhow walaal TV qaranka munaasabada Eid al-Adha ayaa salaamaysa. maanta xalkan waxaan ka salaamayaa waalidkayga, asxaabtayda, TV-ga qaranka, warbaahinta, ummadda muslimiinta oo dhan ayaan wada salaamayaa. waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. ciid wanaagsan. kullu caam wa antum bikhayr. magacaygu waa Jaafar Kaamil. waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. waxaan leeyahay ciid mubaarak. ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. waxaan ku jirnaa munaasabadda Eid al-Adha. yaad salaamaysaa asxaabtaada, eheladaada iyo qaraabadaada. بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو عبد العزيز سولف جامع. هلكن مانتا وحن كسلام يا مناسبة عيد الأضحى أوجد دمان مسلمين تهدوية دا كنول قارهان وحنو سلام يا ومد الرئيس ومالي لان والدين تي أصحاب تي دا يدي قوضو حلي هاي كل عام وانتم بخير. عيد مبارك. عيد مبارك صح. كسو دو تلفشن قرقا جمهورية سومالي لان مناسبة عيد الأضحى يا سلام سولاد. waxa horta magacaygu waa Cabdi Rashid Xasan Maadi. xagga waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay hooyo waxa jirta xagga wadankeedia iyo walaaladay
adeerayaashay abtayaashay iyo dhammaan muslimiinta ee Soomaaliya ku nool aad iyo aad u salaam iyo telefishinka qaranka aad ba master telefishinka qaranka ugu horeyn walaal magacaaga iyo salaamaysa munaasabada idil xaa ogeyd walaal magacaygu waa Cabdirsaaq Umar Cali ummad islaamka waxa la ciid muwaari dhamaan iyada ciidada Ilaahay khayraan ugu gaarsiyo waxa halkan ka salaamaya hooyaday iyo ehelkayga iyo xafadaydi dhamaan waxa la ciid muwaari Ilaahay acmaashan soo qabanay Ilaahay naga aqbalo ilaahay naga aqbala amaashan soo qabanay ciid muwaari baan lahay dhamaan ummada muslimiinta meel walba ay duugay ka joogeen walaal mad ku soo dhawaa telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabad idil xaa salaamaysa waa ku dhawaa telefishinka qaranka Soomaaliland waxaan salaamayaa dhammaan waalidiintii sharafta leh hooyaday aabahay ididay dhammaantay waan wada salaamayaa waalidiinteeda waxaan leeyahay kulan caam waad buqeyr insha allah ciida ciideeda bashar shibr waaqay ilaahay inagu gaarsiiyo haynaga yeelo kuwii camal saalixa ilaahay muxuu ay u qoro insha allah waxaan leeyahay ciid muwaari kulan caam waad buqeyr walaal kusoo dhawaa tv qaranka ugu horeyn magacaaga yaad salaamaysaa munaasabada ciidul adxa awgeed horta ciid muwaari cid walba muslim waxaan leeyahay kula caam waanta bikhayr halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland goona Muuse Biix Cabdi golayaasha wasiirada dowladda aad iyo aad baan u salaamayaa halkan kale waxaan ka salaamayaa hooyaday aabahay caruurteeda halkan waxaan aad ugu salaamayaa murudeyda oo iga maqan oo joogta Mareykanka aan leeyahay ciid muwaari kula caam waanta bikhayr iyadana aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay ciid muwaari tifigana gaar ahaan si qaar aan u salaamay maadaama ahay ciyaartoy ka tirsan wasaaradda warfaafinta aad baan u salaamayaa ciid muwaari faanaan dhawaanteeda ciid muwaari baa walaal ka soo dhawow telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magacaaga saaxiib waan ku dhawow telefishinka qaranka Soomaaliland waxa magacaaga waxa Carfad Axmed Suleyman Carfad iyo salaamsa halkan waxaan ka salaamayaa family-giga dhan iyo asxaabtayda iyo intii jecel oo dhan waxaan leeyahay ciid muwaari ciid kulli caam waanta bakhayr anigu waxaan leeyahay ciid muwaari sidoo kale oo adeero magacaa Xamse Xamse salaamsa hooyada yaabay hooyada abdhay Xamse salaamsa hooyada abdhay assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh ciid mubaarak ugu horey ku soo dhawow telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland yaad salaamaysaa walaal ciid imaasta ciid waxa ogeed walaal waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay kala joogaan gaar ahaan Soomaalida gaar ahaan Soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa anta bakhayr waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ilaahay nagu gaarsiiyo xayaad baa lay dhataa xayaad xayaad iyo salaam hadalo waxaan salaamayaa aabahay macan waxaan salaamayaa habar yarahay waxaan salaamayaa walaalahay waxaan salaamayaa aabahay macan waxaan salaamayaa eedooyinkay abtiyaashay adeeraday faamiligayga dhan waan salaamayaa ummadda muslimkana waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr maasha allah hooyo ma salaamin hooyaday salaamaya hooyaday baan salaamay dhammaan faamiligayga oo dhan aabahay macaan kullu waxaan leeyahay aabahay macaan kullu caam wa antum bilkhayr adeer asalaamu calaykum calaykum asalaam adeer magacaa sukhra sukhra asalaam saadero waxaan salaamaya hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay iyo macalimiintaya haye maxaa leedahay waxaa leeyahay jimca wanaagsan haye saaxiibada salaasa saaxiibada sukhraad ka haydeen ma salaamin waa salaamaya iyo salaamsa ayo ayo aynu waxaan salaamayaa walaashay iyo walaaladay maasha allah ciid maxaa leedahay ciid muwaari maasha allah ciid ciid caafiya walaal kusoo dhawow telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo salaamsa munaasabada ciidul adxa awgeed bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan ugu dhowahay dhammaan ummada muslimiinta waxaan rajaynayaa kulli caam waad bakhayr baan leeyahay waxaan halka ka salaamayaa dhammaan qoyskayga oo maxaan ku dhahdaa reeyba boobe soo kale waxaan salaamayaa ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay kulli caam waanta bakhayr waxaynu ku jirnaa munaasabadda ciidul adxa iyo salaamaysa asxaabtaada ehladaada qaraabadaada walaal waan dhowahay waxaan salaamayaa dhammaan ummada Soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan waxaan salaamayaa qoyskayga waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ilaahay inuu gaadhsiiyo bashu shuur waaqo kulli caam waanta bilkhayr waxaan leeyahay oo kale ummadiina maanta muslimiinta inta xanuunsanayaan ayna ciidda wanaagsan ay noo suurto gashay quruxda badan ayna u suurto gelin inuu ilaahay caafimaad taamasiyo iyagana waxaa kale salaamayaa telefishinka ciid mar hore ciid mar hore aabay wareegi tawar haye aabba ma salaamin ma salaamayaa haye aabay ille haye yas kala salaamaysa ardayda ma salaamin asku macallimiinta ma salaamin ha haye maam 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 ma
ما سلامين معلمين تهدي أرضي تهدي وسلامين سلامين محلا ذا عليه عيد مبارك عيد في عنك عيد عيد في عن عيد في عن عيد مبارك هذا عيد مبارك عيد لميدا مقعة رضوان رضوان سلامة تي في قرن هي واحد سلام يا أرضي ذا يا معلمين تهدا هي عيد مبارك من له هي أبا سلامين سلامة يا محلا ذا قنا عيد مبارك عيد مبارك كل عباد بخير مقعة عيني يا سلام سلام عيني يا يا سلام سا أرضيدا أرضيدا هو يما سلام سا أبنا سلام يا محلة هاي عيد مبارك عيد مبارك بسم الله الرحمن الرحيم أنا قمت عيد يا سخرة عبد العيسى فرحة عيد الأحد أو جدو حمان تركن كسلام يا جوهرين هو يدي معان عاش عيسى محمد سيدو كلا وحنا كان هم بدي وقت عيد ما شعب تمرد سومال لان يا مسلمين تمرد بتشوفوا وحنا عيد مبارك كل عام وانتم بخير والله كسودو تلفزيون قرنكا يا سلام يا سا مناسبة عيد الأحد أو جد أصحاب هذا إهلا قرابة فالوان ده وهي فرحة روح لنا مع عيد هبيد إسماعيل عليكم حنا كسلام يا هو يدي في يونس ونادو شعل هاي لما وحنا سلام يا مدام مسلمين تاع وحنا سلام يا سيجو مقالدو شعل شوقة وحنا عيد مبارك idin ciidada farxad ilaahay inuu gaarsiiyo telefishanka qaranka ma salaam walaal ku soo dhawow telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee niyad salaamaysa munaasabada ciid oo adxa awgeed asxaabtaadii heladaadii qaraabadaadii walaal waan dhawahay markii hore waxaan salaamayaa bahda oo shaqaysay telefishanka qaranka marlabaad ku waxaan salaamayaa waalidintayda asxaabtaydii ummada islaamka meel kasta ay joogto waxaan leeyahay kulli caam waantum bixir intaasii ayaan daawad yar ku soo afmeeray barnaamijkaasi gaarka ahaa ee aan idin ka diyaarinay munaasabadda Eid al-Adha oo maanta si weyn loogu oogay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa waa soo saaristii iyo soo diyaarintii anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo sidoo kale kamaradii iyo duubistii Cabdiraxmaan Casariye dhamaantiin iyo dhamaantayo waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.